بسم الله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد إن شاء الله تعالى عن تلمام دونا عذرك اللي يراد باب السيركة إنه عيد غفك وقره يوحي الله لوقرته رنتي باب السيرته ولوان نوع نوع غرسون نوع بنان كتماطة تدك إنه أدو حقوية غانان نوع بنان كتماطة ومركا يسكو أركان فين gadaal saga arkaan ba laga yaabaa inay fahmaan in waxa ay baawasiir tahay oo marka ay dareemayaan in baawasiir ay hayso oo marka ay dawo raadsadaan laakiin waxa aad uga daran mid qarsoon oo finna soo saarin qofka bilaadanka aad u dhibta baawasiirtu waa cudurrada runtii cudurrada ugu daran ee qofka bilaadanka ku dhaca maxay yelay haday baawasiir hayso cudur kale uu hayo baawasiirtu waxay isku daysaa cudurka kale inay caawiso oo jirka ay ku hayso marka qofku hadduu isku dayo calaamaadka isku arko waa inuu iska daweeyaa si wax badan ayna jirka maaragtay u geysan qofku wuxuu dareemayaa marka ugu horeysa margiyada iyo garbaha xanuuna yacni waxaa dareemaysaa jimicsi buu dareemayaa ama in loogu istaago ama loo tuutuujiyo garbaha iyo margiyada waxaa kaloo lagu gartaa daal fara badan oo qofku wuu daalaya ama xurtoonaya jaranjaro buu isleeyahay kor markiiba waxaa ka hor imaanaya inuu daalo oo nasasho u baahdo waxaa kaloo lagu dareemaa qofka inuu gacmaha lugaha ama gacmaha ama jirka ay kululaadaan oo markuu qof salaamo uu yidhaahdo niyo malaariyaa ku haysa maxaa jirkaa ka kulul gacmaha iyo lugaha qaybtooda cadcad aad baa looga dareemaa iyo jirkoo dhan waxaa kaloo ka mid a kabuubyo lugaha gasha kabuubyo yeelanayaa xubnaha laalaamo oo dhan xubin laabanto o dhan xanuun buu ka dareemayaa qofka hadday baawasiir ay hayso weliba baawasiirta qarsoon aad bay u dhib badan tahay waxaa kaloo ka mid a mindhicirada xanuun buu ka dareemayaa intaa mindhicirada hoose sababtoo ah qofkii wuxuu noqonayaa in wasakhdii loogu tagalgalay ayna sidii larabay in uga imaan oo jirka ay ku celiso cuntuu cunayaa cuntadii meeshii la rabay in qashinku uu baxo waxaa adkaanaysa qashinkii inuu baxo iyadii ay celiso marka qofku wuxuu noqonayaa qof aan musqusha aan aada u gelin waxa markaa ay leedahay margiyada iyo garbaha oo qof ka xanuuna gacmaha oo olol ama lugaha ay olol ka dareemo fin gadaal ay ka tuurto markii mindhicirradu ay xanuunaan ayay fin samaysaa oo gadaal bay ka tuuraysaa marka xanuunadaasaa lagu dareemaa baabasiirtu wayna dhib badan tahay waxaa ka mid a hurdala-aan xitaa way dhacdaa oo markii qofku nafiso ee baawasiirta ay ka baxday ilaahay ka daweeyo hurduu helaa laakiin marka kale waxaa laga yaabaa xitaa hurdada inay kaxayso marka baawasiirtu waa wax dhib badan qofka muslimka calaamaadka dareema ha isku day bahashaa inuu iska daweeyo bahashaas waa bahasha ugu dhib badan ee qof bini aadan ku dhacda saxaraday joojisaa daal bay abuurtaa waxaa laga yaabaa wax cashar aada baran jirtay inaad caajis un ka dareento oo iyadii ay ku hayso oo kuu diidantahay yacni waxaa ama dadaalka aada samaynayso in jirkaagii oo dhan caajis u dareemo hamaansi uu dareemo marka baashaasu qofka ay ku dhacdo ha isku dayo inuu iska daweeyo sidii ilaahay dadka kaleba uga daweeyey subxaanahu watacaala dawooyin fiicanna way leedahay oo maaragtay insha allahu tacaala ilaahay dadka ku daweeyo wamaasha allah wabilow tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bismillah magacayga waxaa la yidhahdaa nimco siciid jaamac waxaan joogaa magaalada Hargeysa waxaan ka caban jiray madaxa iyo labada madaxa oo 24 hours ku go'an iminka laakiin waa fiicanahay maasha allah dhakhtarka markaan la xidhiidhay dawada uu siiyey waxaanu isiiyey dawadan babaasirta bismillaahi raxmaan raxiim magaceegu saaro usmaan ali berigi hore waxay ahayn jiray babaasiir bay ahayn jirto imise dhakhaatiir baan la xidhiiday ilaahay dawo igama siinin waan ku wareeray habeeniyo maalin baan jiif ka riwaayey waan taagnaan ka riwaayey doktoorkan sheekhana lasoo xidhiiday ilaahay caafimaadka uu iga siiyey waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin sheekhan dawadiisa ilaahay dawo iigu daray isagana khayr allah siiyo jasaakum allahu khayr What?